halkani waa raadiyo telefishinka City, anigana waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada warka raadiyo telefishinka City aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay diiday go'aan ay soo jeedisay dowladda Kenya, Madaxweynaha Puntland oo shirka guddoomiya kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi, shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo lagu hadlay arrimo dhowr ah, maamulka degmada Luuq oo shacabka degmada ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga degmada, shir Muqdisho ka socday oo lagu soo gabagabeeyey iyo mas-uuliyiin ka hadashay, iyo xarun lagu xalinayo khilaafaadka bulshada oo laga daafuray degmada Caabudwa. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo telefishinka City. Haatan ku soo dhawaada isagoo dhammaystiran. Sida hordhaca warka aad ku maqleyseenba, dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay dowladda Kenya. Cumar guux ayaa sii dheereynaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in mar kale aysan aqbali doonin in dib loo dhigo kiiska dhinaca badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay qaadato wax walba oo kaalinteeda ah islamarkaana kaga aadan kiiska uu muranka ka taagan yahay islamarkaana u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu sharaxay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marnaba aysan ogolaa doonin in mar afraad iyo shanaad dib loo dhigo. Waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee kiiskan uu soo maray. Dacwadii aynu geysanay August 2014 ee laynaga aqbalay ee ilaa maanta 2021 taagan, maalin walbana sidaan sheegi doonaa ay dib u dhigaysay dowladda Kenya, ayaa markii afraad waxay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwadda. Mar afraad oo noqonaysa xilligoodii shanaad in la muddeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya saaka oo Khamiisa 12 February 2021 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ xarunteedu tahay Hague dalka Netherland ay u qortay warqad ay ku sheegaysa Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwadda oo la muddeeyey dhowr usbuuc kadib 15 March 2021, isla markaana inay dowladda Soomaaliya marna aqbalaynin dibudhigis dambe oo afraad iyo shanaad, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny. Haddaad dib u dhigto xukun iyo maxkamad, waxay ka dhigan tahay inaanad maxkamadda aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaaladda hortagto ayay ka dhigan tahay. Markii koowaad ba maya, sidaan idiin sheegay, hadda waxay noqonaysaa 15 March in la idhaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad ha la muddeeyo dhegeysiga dacwadda. August 2014 ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay. July 2015 qoraalkii dacwadda ee dhinaceena inaynu badda leenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen, inuu baddalay tahay baddeenii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015. Waxaa la muddeeyey December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo dib bay u dhacday oo Kenya codsatay. Markii hore waaba ka warwareegeen, laakiin markii dambe geysteen, markii dambena dib bay u dhigeen. Sidoo kale 25 June ayaa la muddeeyey 2019, sidaa la wada socoteen. Wafdi uu horkacayo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed uu ku jiro xeeraaliye hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwadda geeyey Hague 25 June 2019. Si Kenya ay dib ugu dhigto dacwadda, dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayey oo yidhi dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka yeriyey. Sabab markii la weydiiyeyna waxay idhaahdeen waa na khiyaamayeeno
waxay u shaqeynayeen meelo kale. Waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo. Maxkamaddu waa ka diiday. Gudoomiye xukunkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idisiiyey. November 4-teeda ilaa 8-teeda ayaa la mudiyey. Mar labaad ayay soo codsadeen oo yiraahdeen ilaa hadda loo yarmaanaan qoronin maanaan shaqo gelin kontaraad cusub lama aanay gelin dacwadiina may daraas kareeyne dib noogu dhiga ilaa June 2020. Mar saddexaad ayaa June haddana la isla gaaray iyadoo la diyaar yahay dib baa loo dhigay haddana codsi dambe geystay. Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhanayihiin 15 March 2021. Kiina shalay soo saaray warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray leeyahay ma iman karo sababtoo ah waxaan laga xaday maab noo muhiimaha waan u malaynayno inay dadkaanu sahayna gacantooda yani wax iska khuraafa waxaan kale ku doodeyno cajiib ah oo la yaab leh sheekashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya siyaasinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dawladduba dawlad sharciiba ka jirin dalka Soomaaliya nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku saleysan yihiin dawladdu marka dawladdii kula doodaysay ee ay sahayseen haddaad isku wala faadgaraysaa tirada dalkaasi dawlad male macnaheedu waxa weeye waa ciyaar 2 kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yiraahdaan kooxdan kale xaq u leh ee garoonka ka maqnaato ama kaliya aanu imanayna ciyaarayna ama iman bamayno qaadista dacwada kiiskan badda ah ee u dhaxaya dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan waxana wasiirka uu sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka bilaha soo aadan ee lagu wado in dacwada ay furanto Cumar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar Mahsan Cumar Guux Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shir gudoomiyey shirka 7 ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland shirka golaha wasiirada oo uu ku helinayo madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa 7 looga hadlay doorashada Soomaaliya amniga deegaanada Puntland xaaladda gobolada iyo degmooyinka horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindisa xeeradka gobolada taariikhiga ah ee Puntland arrimahaas iyo kuwo kale ayaa lagu soo hadal qaaday sida warbaahinta u sharaxaya afyeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dibraani madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo uu heliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda mudane Ahmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo 7 looga hadlay doorashada Soomaaliya amniga guud ee deegaanada Puntland xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland horumarinta waxbarashada iyo ansixinta hindisa xeeradka goobaha taariikhiga ah ee Puntland madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa golaha uga warbixiyay xaaladda uu dalku marayo iyo dadaalka dowladdu ay gelisay in la xaliyo oo laga heshiiyo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka 17 September 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho dowladda Puntland mar walba kaalin muhiim ah ayay ka qaadanaysaa sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda uu haatan ku jiro waxayna soo jeedisay inay muhiim tahay in dhaqso shir la isugu yimaado oo lagu qabto magaalada Muqdisho maadaama hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigoodu dhamaaday shirkaasina u baahan yahay waqti badan in la geliyo saamilayda siyaasadda beesha caalamka iyo dhammaan dhinacyada ay khusaysana ay halkaasi wada joogaan xaaladda amniga guud ee deegaanada Puntland wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay wasaaradda ayaa ka warbixisay guud ahaan amniga Puntland oo aad u wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo amniga guud ee Puntland wasaaradda arrimaha gudahana waxa ay golaha uga warbixisay xaaladda degmooyinka iyo gobolada Puntland iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashaduna ay golaha la wadaagtay horumarinta iyo tayeynta waxbarashada Puntland goluhu waxa uu cod aqlabiyad ku ansixiyay hindisa xeeradka goobaha taariikhiga ah ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta kaasi oo 7 hore xubnaha golaha wasiirada loo qaybiyay maantana dood kadib iyo falanqeyn uu goluhu ansixiyay Maxamuud Aad
راديو تلفزيون كاسيتي جوهر شركة قلها وزير المملكة كونفور قلبيت سوماليا يا الله هل لي أريم دورة زكريا عثمان عبدي يا سيد إيرانيا madaxweynaha dawladda goboleedka koonfur galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed labd gareen ayaa shirkad doomiyey shirka golaha wasiirada dawladda goboleedka koonfur galbeed oo todobaadkan lagu hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga dhaqaalaha gargaarka deegaanada dawladda goboleedkaasi oo meelaha qaar ay ka jiraan xaalad bini'aadnimo waxa shirka sidaasi oo kale warbixin lagu dhageystay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo howlwadeenada wasaaradda kaasi oo ku saabsanayd waxyaabaha uu qabsomay wasaaradda inta ay joogtay xafiiska sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta koonfur galbeed Soomaaliya hooyo hadalahayti safar uu samadweyn Cabdi Axiis uu ka seedi magaalada Samareeb ee xarunta amba caasimada dawlad goboleedka Galmudug ee wasaaradda amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed oo yaan warbixin guud iyo kubiidi isbuucii la hadlaafi arimo kasaabsan dhiniga amniga deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya way kala maay la raayay saacad warbixin guud la ku dhugan siday aan wasaaradda gargaarka arimaha gargaarka iyo musiibooyinka saasato way kala warbixin guud la ku dhugan siday wasaaradda dastuurka oo yen maay la raayay isku dahowti arimo ka dambooyay dhiniga dastuurka aan safarkii ka dambooyay degmada xudur runtii masuuliyiinta dawlad goboleedka koonfur galbeed oo ka sareeyay madaxweyne Cabdi Axiis iyo uu ka maqnaayeen iyo dhammaan golaha wasiirada qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo masuuliyiinta agaasimaha guud ee madaxtooyada runtii oo yoon meel ay soo warbixin guud lagu dhiibi golaha wasiirada lagu sii walaabiga qabsoomi runtii xudurka qabsoomi kabilabo ee madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Madlafta gareen yaa wayba golaha wasiirada warbixin dhameystiran oo runtii meel farabadan taabadaas uu ku siiyay safarkii uu ka seedi magaalada Samareeb oo uu ku qayb galay shirka linku dhawaay arimo doorashooyinka kaasoo waan dhahay dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada dalka iyo maamulka aan gobolka Banaadir shirkaasi oo madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen uu soo sheegi in intii uu ka suganaayay magaalada Samareeb walaabo far badan oo masiiri ah runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka linku dhawaay arimoogaasna may la raayay uu saada walaabo far badan iska afgoraday usoo wuliba madaxweyne Cabdi Axiis u soo diban xasuusii golaha wasiirada marxaladoogii ee la hanmari arimooyinka doorashooyinka runtii oo shirarkan ka badanaa iyo ku dhiyeen magaalada Samareeb shirkii ka horeeyay shirkii Samareeb 1 Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Samareeb 4 oo kan ka dambooyay madaxweyne Cabdi Axiis lafta gareen way baa sheegay golaha wasiirada uu sheegay in ay la raayso shirkan ka dambooyay oo Samareeb 4 runtii walaabo far badan lagu dhawaabi dawladda koonfur galbeed dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya uu soo hoggaamiyay runtii door ADD muuqda iyo kulaha IT shirkaasi runtii arimo far badan oo sulh dhinishay ee runtii oo fikrado la shal qabay runtii madaxweyne Cabdi Axiis uu kaalmi uu isku jeesay sidii han iska dhawaay lahayd arim dadkaas masuuliyiinta ay meel iska suganayd runtii madaxweyne Cabdi Axiis way baa sheegay in shirkaasi walaabo linku dhawaabi intii badan la iska afgoraday madii la ku reeba arinta runtii gobolka Gedo oo aan baahan iyana marlamaad in lagu fadheeda kaasoo uu rajif faylo isku muujiyay hadii shirkoon hadareeyo tumii shanta oo uu ka baaqay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naska kooy magaalada Garoobe inuu meel raayo sada arinta gobolka Gedo iyo walyaabaha jiroona uu ka rajumay madaxweyne Cabdi Axiis in doorsho isku qaado doona waana meel raayo sada la xaliyo doona soo sheegay madaxweynaha saasahaato way baaway roobixin guud lagu dhumin siday wasaaradda amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo yimaay la raayay saada ay ku dhawti isbuucii la hadhaafi xaalado amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kaasoo uu sahay ko-ADD degan madii la ku reeba deegaanka Deynuunay oo barnaamijkii bush clearance-ga aanba la ka sifeeyay geedo uu ku bilaawday runtii oo niminkii nabadiidka sida caadada banhayti iyo suubiyeen arimo amni darre ah waan ka waxyeelayeen runtii dadkii shacabka haay meelos u dhawaayay ee gaar ahaan shaqaalaha howlas fuliyay runtii dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasaaradda amniga iyo laamaha amniga iyo khubarada dhiniga amniga aan qaabilsanna dhammaan dib u iska noqdo doonaan runtii barnaamijkaasi ku dareereeyay inuu sidii si dareere doon waan halka guuleysan doona laakiin qorshayaal cusub oo linka horseeda oo nimanka kan nabadiidka ee Al-Shabaab in meel raay u saado dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maalmo hanin foole inii habandhiga doonto biidin Ilaahay kariim wasiir ku xigeenka amniga way kala ku dhawaay
arimi yar oo ku dhigi degmada Weejid oo nimanka nabadiidka ayuuna deegaanada aan dhaw iyo kasuubiyan runtii waan ciidanka dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashada ciidamada federaalka iyo meel raayo Saad Walbaan arintaas iyoon diiday nimanka al shabaabka iniyo hirgeliyan runtii way baawar bixin guud lagu dhunsaday wasaaradda dastuurka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir shey oo muddo runtii bil ah ka sugan xafiiska wasiir Umar oo isku warbiyay runtii arrimahaagii uu isku horeeyay walyaabiga horan qabsoomi walyaabiga haddu safadaha inay uu sameeyay raayo sadka talaabsada sanadka 2022 runtii oo runtii la arko warbixin ADD aan dhameystiran golaha wasiirada lagu sii arrimaha dastuurka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya hayaa dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo seenay qabyo qoraal ah runtii aan baahan in walbadan runtii lagu qabada wasaaradda iyo ballan qaaday iney dardar gelin farbadan wada tashi farbadan runtii iyo la soo bii doonta dhamaan aqoonyahanada walgoradka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala soo bii doonta dastuurka federaalka walaa uu ku eedan Koonfur Galbeed iyo dastuurka Koonfur Galbeed runtii sidii walin ku qabada lahay runtii waana liin dhameystir lahay saasato way baba meel raayis soo bixin guud lagu dhuhun siday wasaaradda arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana ku dhawti walyaabiga ka qabsoomi arrimaha macluul ee arrimaha yaani cadawtinimada haytii nimanka al shabaab hayo hor surmeen dadyooga Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool magaalada Xadiisa xudur runtii walyaabiga ku qabsoomi wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka runtii yaa warbixin dheer iyo ku dhiibti degmada Weejid saasato qansax dheer diisor deegaanada kala Koonfur Galbeed Soomaaliya iney meel la qorsheeyay farbadan iyo ka degsanta wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka inkastoo meel la isla xusay iney wadanka ku jirna arimo abaar laakiin abaartan ka doron geega Soomaaliya haysta ama Koonfur Galbeed haysta nimanka kan nabadiidka ee runtii oo nolol diidka al shabaab sidii meel raayo saad u muddo in kor qaada lahay runtii waana meel raayo saad la arkaa arin baahan iney liin wada suruma ilaay madweyne ilaay wasiir ilaay xildhibaan ilaay shacab runtii arin baahan in al shabaab sidii isku reebo lahay in la iskarb qabsadiyo ta arin muhiim ah runtii Zakariya Cusmaan Cabdi raadiyaha telefishinka City Jawhar maasina Zakariya Cusmaan Cabdi maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ka dalbaday shacabka in ay la shaqeeyaan laamaha amniga Umar Guux ayaa mar labaad siyaan baqadaya maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa kulamo looga hadlayay xaaladda amniga ee degmadaasi la qaatay gudiyada xaafadaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo kulanka ayaa waxa ka qayb galay taliyaha saldhiga degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaana dhamaan masuuliyiintii halkaasii isugu tagay ee ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga xaafadaha degmada taliyaha saldhiga degmada laba xidigle Cabdullaahi Xuseen iyo gudoomiye ku xigeenka degmada Luuq Jeelle Xuseen Cabdi ayaa ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga waxaan markay isugu nagay faafka waa xaqiiqintii amniga degmada Luuq waa la isdabagal waa la isla xisaabtami haddii la kuuno gudoomiyaha kaliya kama xirsaarno degmada nabadgelyada kama xirsaarno taliyaha saldhigga waxa waaye meeshaan waa jaranjaro weel salku ka un kama badin waxa waaye xaafaddii waa inay haddii la kuuno ay soo gudbiso wixii haddii la kuuno ay xaafadda dhibaatada nooc kastaba ha ahaato amniga annaga ku nool anigu waxaan leeyahay aan istaagno aan haddii la kuuno shaqadii aan laban laabno cid alla cid haddii la kuuno yahay shaqadaas ka seexatana waa ku dabagelaynaa annaguna waxaan diyaar u ahay aniga qof kasta oo haddii la kuuno yahay xaafad gudoomiye oo isoo gaarsiiyo farmishin ama dib inaan halka iyada aan haddii la kuuno daqiiqada iyada aba ay ku jiraan sidaa darteed marka waxaan idinkula dardaarmaya mar walba in amniga loo istaago oo amniga laga shaqeeyo Cali Kadiye Maxamed gudoomiyaha degmada Luuq ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xoojinta amniga ay ku xiran tahay wada shaqeynta ciidamada dawladda iyo shacabka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo amniga aanu ku nool hooyada ku nool ardayga ku nool aabaha ku nool kan jira ma ku nool miskiinka ku nool muhiimadu waa inaan u shaqeyno bulshada bulshadu waxa naga rabtaa shaqo saacadeen garab istaag iyo intaas laga rabo waxaan rabnaa amniga in la siilo jibaaro waxaan rabnaa amniga in kor loo qaado waxaan rabnaa in baahiyaha shacabka uu qabo aad loo soo gudbisaan mar labaad iyo mar saddexaad oo ay kaga maad celinayaan shaqada adag oo wadaan waana idin garab taaganahay waana idin sii garab taagnaan doonaa
هديه قلاء أي حق هذا سو أما قلاء أي محلج أنا أعتقد الحرمة كيران السنة إن شاء الله تعالى أذكر المغنى سنة دولي. أما لذا دجمويين كجبل كجدو إمام الكجبل اللي أنا يا مالمي وقدم بيه وحاي وذين دذالو أي كدونيان إن أيسكحر كسميان شعبك يعيد مدى أمان كهول قلاد ديجا ندى دولة جبلات كاسي جبلان قرهان قبل كجدو عمر جوح راضيها يو تي في جستي جوهر سند عمر جوح شر مقدشة كسعودي أيال لسه قبل قبي وحنا هالك أسيكه اللي مسؤولين تكخ بقشر شركة زكريا عثمان عبدي يا سيد رينيا أقول إسويدار سلقو برنجي إلى لين تحقق ضرورته هي لجو سوق بجبي مجال ذا عاصمة ذا أهل مقدشو وحناك قيب جلي قيبها عيد ماذا بوليس كالصومالية أيضا كأسلوبته يحر إلى لين تا وحنا كلن كسو قبل قابسيه أدا خر مرنتها بين ك SWC وحنا أو كلن كسعودي مدو لبا معلن ماذا حمشاريع ذا هي أذاها إيو ماذا ح وعي جلنته أدا آيات المامي إن إلى لنت حقوق ضرورته أي تهاي مد جبي أهان با نبض سارا وحائن الشجع إن هي أذاها أمنجا لو جباهن هاي دوردة حقوق ضرورت الصومالية تمانتن وحي هل كان كقاضي معلمه عن هل كان جبني أقونها إلى كلفة إديستي رنت وحائن وحمر كورو كجر لكن كلي واحد لاستضاف صدا وحي هاد نعول بحق سجرة wax fiican oo wanaagsan halkan ka soo baxay dhamaantood masuuliyadda ina saaran qof kastana wuxuu masuul ka yahay inuu ilaaliyo caruurta xuquuqdooda ee maxay ahayd ilaalintooda marka kiisasku gacantina soo galaan habka sharciga ee wanaagsan iyo wixii maanta halkan ka sheegayseen iyo shalay ina maxay la marsiiyo oo sharciga la ilaaliyo caruurta maxay xuquuqdooda la difaaco oo mar walba qof kasta uu ahaado ambassador u taagan maxay ahayd asaga masuuliyadda koobad ka saaran tahay inuu ilaaliyo maxay ahayd xuquuqda caruurta وأنا مسؤولية وضريت قفل بصارن وحان ما أنت أقول جوجنو وحقوق ذا عرورتا سي حقوق ذا عرورتا قفك استدورك وكمدنا وقاعدن كرا وحان أقول ما هاد علنينا عيدا مدي فكري قودة كجيستي سلقيا ذا هالكام فديو سي أدني دتك كفديو كجيستي فكري قودة حين إلا علنتا سيدا إنو قوش الرحضي وحيابها باهيدة جرتو يبا ميلاها الربي إن لغا كابو مركا أنك هدانا هي أداس waxaan diyaar u nahay oo ujeedka kulankan u qabanayeen seen la isu weydaarsada aqoontaas seen loo kala qaata seen qof kastana doorkiisa uu ogaada oo wada shaqeyn caalamiyo nool ahmarta ma kala maarano Zakariya Usmaan Abdi Radiyaha Television City Jowhar Harun lagu xalinayo khilaafaadka bulshada ayaa laga daafuray magaalada Caabud Waqe maamul galmudug ayaa wada dhismaa harun looga adeegayo bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedkaasi ayaa waxa magaalada Caabud Waqe ee gobol Galgaduud laga daafuray harunta xalinta khilaafaadka ee maamulkaasi Ahmed Cali Aadan isku duwaha wasaaradda cadaaladda heer qaran ayaa ka hadlay faa'iido u leedahay haruntan ee bulshada ku dhaqan degmada harun lagu xaliyo khilaafaadka ka dhaxdhaca bulshada oo loo yaqaan xalinta khilaafaadka ee dadban ee degmada Caabud Waqe ان حرونتان waxay qayb ka tahay 25 xarumood oo ka furan dalka oo loogu talagalay in bulshada loogu dhaweeyo adeega cadaaladeedka waliba kuwooda tabar daran si ay u helaan adeeg cadaaladeed lacag la'aan ah caadil ah in maaragtay ay waliba odayaashoodi iyo dhaqankoodi oo leh tababar iyo tayeen iyo waliba kor joogteen ay waxa la yaan khilaafaadka ka dhaxdhaca bulshada xidhiidh ku wada madaniga ah een odayaashu khilaafaadka ay xalin doonaan badankood wuxuu badnaa doonaa khilaafaadka la xiriira heer madani arada xalinta khilaafaadka muddo aan ka shaqeynaynay een waxaan aragnaa faa'iidooyin badan ay u leedahay arrimaha bulshada iyo nabad dhisidda iyo wada noolaanshaha een sababtaas ayaan keentay wasaaradda cadaaladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka door goboleedka dalku yaalaahi inay maal gashadaan oo xoojiyaan oo waqti iyo juhdi ku bixiyaan sidii xarumo badan ka looga yegleen lahaa oo bulshada loo bari lahaa khilaafaadkooda la xiriira heer madani in ay iyagu hoos u dhameystaan iyaga oo aan maaragtay waqti dheerna ka bixin in dagaalo iyo khilaafaad u sii gudbin warkii raadiyo television ka city uu kaga imaanay xaruntii saddex magaalada Jowhar waa nageynta warka waxaan ila socodsiiyay anigoo daacada halka kaamiradii farsamada iga qaabeynay saaxiibkii Umar Guur warkan warkii si xiga sida iyo nabadgelyo